maanta walaalayaal hadaan ku tidheeraan maayo kolley wax yar ma rabaa halkan inaan ka idhaahdo. Maanta waxaa arrin aada u xun ayaa runtii dhacday oo dadka badan aada u qiiro gelisay. Marka arrinta waxaan ka hadlayaa walaalkay Cabdikariin. Marka waxaa dhacay Cabdikariin inuu galmudug joogay, faamiligiisa iyo dadkiisa ayuu la joogay. Cabdikariin waa wiil muwaadina, waa wiilna cabdhibaatada dadka Soomaalida lagu hayo, waa wiil ka dhiidiya runtii in dadkayga Soomaali Maxamed meeshay adduunka joogaanba in la dhibaateeyo. Duurka ugu jiray, u rafaaday noloshiisa, u gifaabgareeyey inuuna qaadanin. De meeshana qof walba ha ogaado asagaa xorriyad u leh. Qofkii ka dhiidiyaya dhibaatada iyo qofkii ku raacaya go'aanka isaga iska leh. Laakiin in layskuma nici karo, layskumana jeclaan karo qof walba dookaysa isaga iska leh. Marka wiilkan anisaasuu ahaa, galmudug buu hoteel buu ka deganaa. Galmudug markii ugu horreysuu tegey ma ahayn dhowr weligi uu tegi jiray. Rag baa u tego, waxay yidhahdeen nin Al-Shabaab baa meeshan jooga oon ka shakinay, ninkaa in lasoo saara rabnaa. Wiilkii waa lasoo saaray si uu uga badbaado, wuxuu yahay runta ah buu u sheegay ninkan inuu nin Toobiya u dhashay uu yahay. Nimanka mucaaradkii halkaa ku xirxiran ee halkaa jihaadanka ugu jira inay xorrimadooda helaan inuu yahay. Marka tii la ogaadayna waxay gaadhay heer meelaha dariskoo dhan raggii galmudug inta loo yimaado la yidhaahdo war ninka lacag baan siisanaynaa nooga leexda. Marka ay nimanka galmudugna kareed baa ku siinayaa, waana tahriireynayaa, waana mahadcelinayaa. Wallaahi waa nin niman dhab ah oo Soomaaliyeed, waa niman raga oo wallaahi Shariif iyo sheekhoodaba isku tegey, waa magaalada keliya shacabkoodii iyo dadkoodii intay isku tageen ay kulligood go'aan ku gaareen oo yidhaahdeen war annagoo Soomaali ah, nin Soomaaliyeed oo dhiiggayagii leh $100 million oo dollar haddaadna siisaanna ma siisanayno oo lacag loogu ballan qaaday. Waad og tahay, you can imagine, dad maanta Soomaaliya jooga oo gaajaysan oo rafaadsan oo laleeyahay intaasoo lacagaa layna siinayaa haddaad ninka noo dhiibtaan. Can you imagine, damiirkoodii dhiiggoodii uu siin waayey inay lacag ku doorsadaan ninkaa Soomaaliyeed. Waxay yidhaahdeen anagu gaajadaa ku dhiman ama sidaan ku joogna ku jirna ayaan ay ka dooranay inaan nin Soomaaliyeed oo walaalkeena oo dhiiggeenna ah oo marti noo ah inaan axmaare u dhiibno. Raggaasi dagaal weyn bay qaadeen, ninkii way diideen inay dhiibaan, way ku gacan adeegeen. Nimanka soo istaagay ee kusoo gacan adeegay ee nimankaa beenta u sheegay galmudug ee yiri war nimankan keena, ninkan annaga mas-uulkiisa qaadayna, ilaalinaynana bahashiisa nabadgelyadiisa annaga weeyaan. Waa khayre madaxweyne ku-xigeenka madaxa Soomaaliya iyo Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya, labadooduba nimanka way la hadleen, waxayna yidhaahdeen reer galmudugow annagaa mas-uul qaadayna, annagaa keenayna ee keena. Nimankii sheekhyada masaakiinta dadkii way aamineen, ilaan waa madaxdoodii, waa dadkoodii, marna isma laha. Nimankani idinkiiba idin sheegayaan beeno ninkan gacantii idinku jiray gacantiina ka saarayaan, raali u dhiibayaan ama axmaaro u dhiibayaan, marnaba ismay lahayn. Nimankii waayahay bay yidhaahdeen, way ku gacan adeegeen, way soo dardaarmeen, wax walbay sameeyeen inaan ninkaa gacantooda ka bixin. Ninkii sidiiba xamar ku yimid Farmaajo iyo Khayre ayuu gacantooda soo galay oo ballan qaaday inay ninkaas badbaadadiisa ay ilaaliyaan. Saad u ogtihiinba ninka Cabdikariin ahaa hal habeen buu xamar joogay, isla habeennimadii saqday dhexe markay ahayd. Nimankii lacag ayay ku siisteen wiilkii Cabdikariin ahaa. Cabdikariin xamar baa laga qaaday, waxaa la geeyey baydhabo baabuur xamar ilaa halkaa baydhabaa lagaga qaaday, waxaa la geeyey baydhabo diyaarad laga saaray Addis Ababa saaka six in the morning markay ahayd ayuu ka degay. Wallaahi haddaba anu waxaan la yaabanahay nimankan waaweyn ee leh madax baan idin nahay ee ummadoo dhan halka ay wax ka sugayso ma kula tahay inay wax ka fiican ama ka wanaag badan inoo keenayaan. War maanta markaa nin walaalkaayo Soomaaliyeed farxiisii maanta waa ku salaamay aad siisato lacag nicid kala daynaysaa. Midda kale waxaan madaxweyne kasoo qaylino iyo waxaan madaxweyne kale kasoo hadalnaba waxaad ogaataan wuxuu ninkan madaxweynaha Farmaajo iyo Khayre waa madaxweynihii ugu horreeyey Farmaajo ee xamar nin Soomaaliya Itoobiya gacanta u geliya.
نبا مدعن مدحوينه وربو كقيلينو يم مدحوينه كستو نراحنو مدحوينه هاني هكاسو كده بي كخربي هاي يسيدن مو سمينين يلعق بوضن كي سيستي والله مرنا بكم السورو بينن إني مانتني سومالي أحمر وديبان نبا حبنا هورين ومدعن أرون بليف قدال نينا ودعيسو لكن فرماتشو يو نكلي خير والله واتسعبيسان يو ديسابوينت دا سومالي وردن ما إيدان إيجن حتى مقعي سوماليات والبري حتى كان سكون سيس كذا يو حدد كي كلا كل ميسان إيه شعب كي ميدان إيجن سومالي ما لنا كم ميدان سنتين بيشرتو سومالي واسكا وده هلينا ووحن لنا هاي ووحن هاي غير هبل يلا هبل ده أن مركي قادو دي ده مركي قادو سومالي وا سومالي سومالي وا سومالي بس كله سومالي نو واحد هل لغو سيحدو هل لغو سوتوسو مركا وحن كو شيئا فرماتشو سدح سنة إدين هدار يخيري مي إدان كو فكيرينين وشالة تكو إدين دم يببتل حوا كواني ويدين أردية ويدين دورنا يا هل قد مدوك بيوكو بنا يدك كي كسوا سارتي يكو آمني ما أنت نعيجي بدو شوف كي هو وينا كل الدنيا مية إذا أنك فكر إن في يوتر كينا يو تمارا ما كان صباح هذا صاش الرحلان يا دين دورنا يا إن واس أبي سنة مركا وحنا أنا والله يا بنا ورول ويس سلاي هاي ورهذا ين بين تلو آمننا أنا حدا I lose والله trust أنا ورجع ومين السياسيين تكشرة ما قرنا يا وش هذا كذب لآمين دونه يقف يقف البقى الله رياق وقف البقى اللي يره ذو والله إني كنا صومان اللي مدي كوي انتهي إني كنا كنا وانترس مرك ما أنت وحى أيام دراء وقول دراء وما أنت صومالي أسوه يتي إني ما رح ليدي من صوماليات وموادنا ونبات وجيسين أو ولا الكود أو أيام أسوه دون تنا بتقليه oo dalka halkaas ka soo cararay oo rag waaweyn oo sharaf iyo qiimo loo heer mudug ah gal mudug ah ay gacanta ku hayeen intay u deyn lahaayeen ay oran lahaayeen war nimankaas gacanta ku haya reer gal mudug anagu safety-giisa hadaan awoodi karin nimankaas aan u deyno oo nimankaas iyaga Itoobiya la xisaabtamaya oo garanaya daaya ayay yiraahdeen war anaga noo soo gudbiya si ay magac ugu yeeshaan because waxay diidanayeen reer gal mudug inta dhinacyada laga soo maro ay khasbaan وينك قد بيان إن ما رح كويا شارو ولا عكو قاتم ما أنا دعي سوول قد رجل مدو ورق شرف له ورق قيمة له والله ورق سومالي أه سومالي دب أه سوبتو أه أيوة ما أنت سومالي شو إلا عق أقبها أنت هتشرين وقف سومالي هذا ما أنت العق أقبها أنت يدقال ما أنت عبارح سومالي تاجن وسن شرين أي جديد إن دولار كو قاتم تاكو سيحل حتى فرماتي خير ولا يدك ولا عكتي أدون كورن هيستا oo shalay suuud arabiya iyo meesha isla dhaheysteen lacagii oo dhan ka gurtay oo wadanka lacagtii lagu dhisi lahaay oo dhagacantiina ku jirto oo multi millionaires ayaad maanta dollar siisan wiilka maskiinka Soomaalida ahaa raganimada ku xun ee adduunka taala aanu ma garanayo shame on you wallahi raganimo aad u xun weeyaan raganimo xumo idin soo korortiin weeyaan waana ka xumahay ma fahantin dad badan baa waxay soo weydiinayaan النسرع المدي كل واحد سلام يا وحي يسوي دين يا المسج كي قاعد بوب بحا وحي يسوي دين يا ماله بقى أرنتن والله بقى 100% guarantee وحش كي قال لي أنا مترتو وح ولا يري والك هني اللي تهينا مترتو 6 in the morning هات أبو نكاسي كدقة مركع مال أيه قد أيه ويقانان إيه مال دك كتر شران أيه نجستين لكن إلهي بقى نكاسي ilaahay waxaan uga baryayaa ilaahay inuu cadawga ka soo furfuro uu ka soo gacan qabto ninkaasi nin maanta nin lagu khamaaro ama lacag la siisto wallahi inuusan ahayn laakiin madaxdayada aad baan uga disappoint gareysanahay soomaaliya haddaba waxay ino sheegayaa soomaaliya wallahi dad ma haysano wallahi nima siyaasiina ma haysano taasa inoo dhaba maalin walba ka ina qabsada ama kan ilaahay wax ina hore u arkin oo surprising ah baan ku arkaynaa arrinta soomaa muqdisho waligeed kama dhicin muqdisho wax kasta oo ka dhaca iyo dil kasta oo la iskaysto soomaali anaga ba isdilna qarax kasta oo la isqarxiyo anagu ba isqarxina laakiin nin soomaali oo maanta xamar jooga ama muqdisho jooga ama soomaali afartooda koona jooga nin ilaahay iimaanka ka qaaday mooyaane nin walaalkii boqol dollar siisanaya ma jiro bika soomaalinimada ku weyn maantana soomaali arrintan way ka midaysan tahay isku meelna way ka soo taagan tahay wayna ka wada xun yihiin noo maara qabiil u yahay noo maara qof